maalintii labaad waxaa Boorama ruuxay dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dad careysan iyadoo dadkan dibadbaxyada dhigayaan ay ka soo horjeedaan sida ay sheegayaan faragelin ay xukuumadda Somaliland ku hayso natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday degmada Saylac. dibadbaxyadan ayaa shalay gelinkii hore si nabadgelyaha ugu bilowday gudaha magaalada Boorama balse shalay gelinkii dambe xilli ay magaalada soo galayeen wafdi ka soo baxay magaalada Hargeysa oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Engineer Abdurrahman Abdullahi Saylici ay dibadbaxyadan isku bedeleen kuwa rabshado wata waxa ina shalay gelinkii dambe sababeen dhimashada hal qof iyo dhaawaca afar kale oo kamid ah dadkii dibadbaxyada ka dhigay gudaha Boorama kadib markii iska horimaad uu dhex maray dadka mudaharaadaya iyo ciidamada booliska ee gobolkan waxaana dhimashada halka qof iyo dhaawaca afarta kale saxaafadda u xaqiijiyay saraakiisha caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalka guud ee Boorama. waxaan soo gaaray ilaa hadda afar qof oo dhaawaca وصدح يأذي فوضين بدنا وداو عصو علصها الله ونحرس مركو سوق لي متقانا يعني اسبتال كبا ugu horeysaba isaguna uu dhintay marka wali wax khasaaro waxaynu haynaa ilmo dhimashadaas oo hal wiila iyo afar qof iyaguna mataqaana dhaawac laakiin dhaawac fooda iyadoo iska horimaadkan u dhaxeeyo ciidamada iyo dadka dibadbaxyada sameynayay oo istaagay todobadii fiidnimo ee xalay aroorimadii hore ee saakay dadka ku dhaqan Boorama waxay ku waabaristeen jawi degan balse barqanimadii maanta ayaa mar kale waxa Boorama ka curtay dibadbaxyadii rabshadaha watay kaasoo ay sameynayeen dhalinyaro aad u careysan oo wadooyinka ku gubaya taayiro isla markaana wadooyinka dhigaya waxaana dhalinyaradaasi rasaas ku kala eriyaday ciidamada booliska ee ka howlgala gudaha Boorama kuwaasoo rasaasta ay ridayeen qalqalisay ganacsigii ka socday bartamaha Boorama oo albaabada loo laabay xilligaasi dadka dibadbaxyada sameynaya ayaa ku dhawaaqay erayo ay ku sheeganayaan lahaanshaha degmada Saylac ee gobolka Salal isla markaana ay ku eedeynayaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi hadal uu ka sheegay idaacadda Hargeysa oo ay dadka aad ugu caroodeen iyadoo mar aynu isku daynay in gudoomiye Muuse Biixi oo ku sugan xilligan Boorama uu ka hadlo eedeymahaasi loo jeedinayo waxa uu gudoomiye Muuse Biixi ka gaabsaday inuu arimahaasi ka hadlo qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka cusub ee degmadan Boorama dhawaan loo soo doortay abwaano salaadiin culumaaddin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan ayaa waxay bulshada Boorama ku dhaqan kala hadleen saxaafadda waxaana qaarkood hadaladooda kamid ahaa subhanahu wa ta'ala uga bariyay marxuumka ehelkiisii iyo dhamaanteen inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala sabriyo naga siiyo inta bogtana Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga barayaa dhaawacyadu soo gaareen inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala caafiyo waxayna wax kasta u dhamaan doonaan insha Allah ta'ala waxa gacanteena ku haysanaa sida aan gacanteena ugu haysanay noqon doontaa insha Allah ta'ala gorgortan lala geliya maanta ma jirto aqlabiyada dadka iska leh ma aha dadka la siiyo wax idinka soconaysa maaha Muuse Biixi dabkii aad shidaba ilaa ka taagan Boorama Saylac ninkaasi Soomaaliland laga fiirsato khalkhalka waxa keenay xukuumadda oo ka gaabisay sidii dadkii horeba yiraahdeen doorkii ay ku lahayd waayo kubishinku uu cadeeyay sidii wax loo kala helay lama saarag doorasho la yiraahdo laba reer ha ka wada hadlaan maayarka cidda yeelan doonta iyo damac aan yaani meesha ku jirin in la soo geliyo ma yahay si kastaba haatee ilaa iminka wax natiijo ah oo lagu xalinayo khilaafaadka dhaliya dibadbaxyada rabshadaha wata ee maalintii labaad ka socda Boorama ma jiraan waxaana ilaa xilligan socda wada hadallo hoose iyo waanwaan lagu xalinayo wuxuuna dibadbaxan maalintii labaad dhacaya xilli ay ku sugan yihiin Boorama wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Engineer Abdurrahman Abdullahi Ismaaciil Saylici wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi Fatah Ahmed Hadwanaag News magaalada Boorama.